waxaan imika joognaa xeebta Batalaale markaad ka soo dhamaato biyo kulule biyaha kuleelkooda aad ka soo dheregto ayaa galabtii badda la isku qaboojiyaa dooni baan imika raacaynaa waxa la ii sheegay inaanu tagayno mid ka mid ah xeebaha ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada Berbera Mukhtaar Cabdi Xasan oo agaasimaha sharikadda dalxiis.com ayaa inooga warramay xeebta imika aanu doonayno tagno Mukhtaar xeebteenu ku socono maxaa la yiraahdaa waa ceel gardi weyn Cabdi Salaam marka insha Allah halkan ka baxnaa ceel gardi inteegna waxaanu 20 kilomitir xagga naga xigtaa marka imika waxa weeye 4 muddo inta lag baynu soconaynaa waxaan teegnaa adigu ilaa iyo 5 rubuc haddii la yiraahdo marka intaan gobolku inaga dhicin waa inaan deemka dhaqaajino haddii dhaqaajinana soo noqodka dhibaato ma iyadoo madow soo socon karnaa laakiin waa inaan ku qadina meeshaas iyadoo cadcad soo jeedo marka istaankii doonyuuna waa halkan miya ma waxa jira meel kale laga raaco laakiin halkan waa halkii ugu dhaweeyay maanta maadaama hawlo badan soo qabsadeen doonyihi waa soo dhaweynay ma sha Allah waa teemka dhaqaajina maalinta Jimcaha xeebtan Batalaale waxa yimaada boqolaal qof oo qaarkood ay ka yimaadaan magaalooyinka kale oo soo dalxiis taga xeebtan caanka ee Batalaale magaalada Berbera laakiin maanta anagu xeebtii waanu dhaafaynaa bariga hore xaggan ay ku joogi jirtay maanta sidaa aragtaan istaankii doonyahan ka soo raacnay dooni dadna sheekadu way soconaysaa halkay u socotana Mukhtaar baa garanaya inteeda kale marxaataanu ka nahay idinkuna waa nala soconaysaa doonidan kala la ii sheegay inaanu qaarkay ku wareegayno mala doonida waxaan u malaynayaa doonida ma aad baan ugu yar cuslaanay talow tan waxaan agabkan ku qaadanaynaa taasna waxaan ku xalwaa TVIP dadka qaar raacayeen tan waxaan ku qaadanaa agab doonida kala bad moodaa inay ka fadhi macaantay tii hore dadna laakiin doonida kalena way nala soconaysaa san la ii sheegay oo alaabtii kale iyo cuntadii iyo xasan noo saaran marka haddaan dhaqaaqaynaa si loo xoojiyo in dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan magaalada Berbera oo xeebtan aadka ugu quruxda badan looga faa'iideysto ayaa hodheelka Mansoor waxa dhawaan ay bilaabeen doonyahan adeegooda oo lagu qaado dadka dalxiiska Mustafa Cabdilaahi Jaamac iyo xaaskiisa ayaanba halkan la fadhiya Mustafa bal hadda waxaad ka warantaa adeeggan imika la soo kordhiyay doonihii la raacay ee deedna ay ilaa xeebaha fogfog ku geynayaan say kula tahay waxay muujinaysaa inay dadkii soo horumarayaan oo ay gaarayaan waxyaabaha u baahan yihiin dadku marka hore baddu baa lagu koobnaa xeebtu baa lagu dabaalin jiray marka service kan waa service lagu soo diray adeeg cusub oo dadkii meelo dhaafsiisan meelii hore yaqaaneen la geynayo oo la soo tusayo marka hadda meeshan u socona xumle waa area scuba diving iyo badda hoosteeda iyo biyaha iyo waxyaabahaas oo dhan la arki karo marka waa arrin muhiim ah oo soo korodhay hoteelada dalxiiska ee Somaliland ayaan sidee kula tahay biyo kulule marka laga yimaado ee buurihii laga soo dhaadhaco in galabtiina halkan la soo galo wallahi waxaan oran karaa waa arrin aad iyo aad muhiim ah oo wanaagsan wana soo dhaweynana inkastoo xilliga xagaaga ay baddu kacsan tahay sida la ii sheegay oo inta badan aan bedel la gelin haddana sida imika arkaysaan baddu aad iyo aad bay u degan tahay aad iyo aad bay u qurux badan tahay xaggaa sheedaa ka arkaysaan boqolaalkii qof ee xeebta Batalaale u soo dabaasha tagay khaasatan maalinta Jimcaha ayaa dadku ay aad u yimaadaan halkan xilliga xagaaga dadka u soo daawasho taga ama u soo dalxiis taga xeebtan Batalaale waxa waliba tiradooda sii badiya dad fara badan oo iyaguna qurbaa ka yimaado qurba jooga nin culus baa bahashii ku soo kordhayo waaba nal dheerlido mar baan si badda iskaga celi laakiin daanu sida kalluunkan u dabaashaayo Mustafa iyuun baan u baqanayay biyo aad iyo aad bay u qurux badan yihiin wadamo fara badan oo ku yaala baddan cas dhinaceeda kale sida waddanka Masar oo kale iyo wadamo fara badan oo kale
ayaa iyagu aad uga faa'iidaysta malaayiin iyo malaayiin qof oo dalxiis u yimaada waddamadooda waxyaabaha dadkaasi ay u soo daawasho tagaanna waxaa ka mid ah baddan cas ee maanta aanu joogno lafahanteeda waa meelaha sida la tilmaamo khayraadka dabiicigaa leh hadday noqoto dhinaca kalluunka hadday noqoto dhagaxa badda hoosteeda iyo khaasatan dadka quusaa siday sheegaan waa meelaha aad iyo aad loo jecel yahay laakiin waxaan u malaynayaa maadaama iminka uun xeebtii laga tegayo oo baddii la gelayo in tallaabada xigtaana ay noqon doonto in siyaabo kale oo fara badan baddan looga faa'iidaysto iminka hoombaradii waa taas way noo muuqataa waa taa hoombaradii aad baannu iminka ugu soo dhowaannay waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka arki kartaan maasha allah dhowr xabadood oo wada socdo wey koox bay hoombaradu isu raacdaa muuqaal runtii la yaab la weeye waxay hoombaradu had iyo jeer waxay socotaa laba waqti oo la arkaayo meelahan ay ku soo dhawaataa waa galabtii xilligan iminka aynu marayno oo ilaa 4 barka 5 galabnimo laga gaarayo iyo subaxii 7 ilaa 8 xilliga aanay dabayshu jirin ee baddu saa ay u tahay maartay deganaanta u tahay kuwayd ka tahay ayaa la arkaa haddaan adiga kugu soo noqdo hoombarada ama dolphinku waxay ka mid yihiin noolaha badda ku nool dalxiisayaasha ugu badan ee caalamka ay daawadaan markay badaha galaan ma islahayd sanoo kale ugu soo dhowaanaysaa xeebta wallaahi ismaanan lahayn way soo dhowaadan xitaa isma lahayn xeebaha Somaliland baa lagu arki karaa dolphins because dolphins waxa weeye distance aad u dheer qaarad to qaarad bay socdaan oo kuwa ka yimaada Alaska ayaa laga yaabaa in duuda meesheeda ugu dambaysa gaaraan oo waxa laga yaabaa kuwan inay ka yimaadeen meel dheer marka waxyaabaha maartay dalxiisayaashu aad ka u jecel inay daawadaan waana xayawaanada ugu miskaxda badan ee kamid ah waata cabdirasaaq haddaan adeeg kugu soo noqdo meeshan imika aynu ku soconno maxay kaga duwan tahay xeebtan Batalaaloo kale tusaale ahaan waxay kaga duwan tahay laba waxyaabood labadaba marka hore waxay leedahay buur ku gudban oo xagga dabaylka soo dhaca kaga gudban buurtan waxa ka sokeeya banaan yar oo aad u qurux badan marka dabayshii ku dhacaysay ee halkan ka helisay banaanka ma laha talabaad kale waxay leedahay waxay ku badan shacaabiga oo wax leedahay qayb shacaabiga oo dhow oo qofku isagoo doonta dul saaran uu arki karayo wixii ku jiray badda hoosteeda dadka inta badan doonyahana ku qaadaan ee dalxiisayaashii ma Soomaali bay u badayeen mise ajnabi labada wiileen Cabdisalaanow markii hore ajnabiga u badnaa oo dadkeenu may aqoonin waxan ma jirin Mansoor baa ugu horeeyay wax doonyo u sameeyo meel laga dalxiis sameeya marka iminka soo baranayaan dadkeenu runtii shirkadaha imika dalxiiska oo shirkadaha imika la imika hawsha soo qabsan dalxiis iyo kuyaabo kale ayaa dadkeenu imika barayo maalin walba tiimkeena marka imika waxa ka badanaysa Soomaalida gartay doonidii kalena halkaas idinka muuqataa marka alaabtii xagga lagu fitayn lahaa oo dhammi doonidan ay saaran tahay de waxaan u malaynayaa gobolkiiba way nooga dhacay Cabdirasaaqow waa xilliga ugu fiican tahay Cabdisalaanow shanqadhu yaraato dabayshu yaraato kalluunka iyo waxaas in ay soo dhawaadaan xilliga soo dhawaadaan waa xilliga bad xilliga ugu qurux badan yahay marka haddaan in yar ku yar noqdo Cabdisalaanow Mansoor 3-4 goobood ayuu geeyaa dadka meel wax la yiraahdaa Mansoor Sea Tourism oo waa halka centerkaygu yahay tourism meel wax la yiraahdaa Lighthouse oo waa halka loobiyada loo isticmaalo noobiyada ay ku taalo meel wax la yiraahdaa ceel garde halka afraadna waxa weeyaan Siyaaro 3 goobood baa nooc ayibano dadka geynaa dadkaas oo kala baxa qolada snorkeling sameynaysa qolada diving sameynaysa iyo qolada iyaguna sameynaysa boat tourism iyo qaybta shanaad oo sameynaysa iyaduna beach barbecue afarta qaybood ya salaam qolyahay nala socday aan dabaasha sidaas ugu fiicnayn waxa rajo gelinaysa inaan xeebtii weli saa looga fogeyno ay noo muuqato laakiin runtii waa jawi aad iyo aad u qurux badan oo qof kasta oo ay u suurto gelayso oo berbere iman kara aan kula talin lahaa inuu u soo dalxiis tago
dalxiiska iyo tamashlaha meelaha la daawado ee dalkeenu leeyahay daraawiish rugteeda iyo dudadii taleex iyo daale iyo buuraha darafka isa saariya haw dareemo wacan iyo saylac oo la degi jiray diintaba horteediyo dooxadii hargeysa iyo burco darisideeda iyo dowga sheekhe caanka dusha gacan libaax iyo durdurada macaan iyo dhirta malab da'aysa iyo badda lagu dabaashaba kaalay daasho daalka aad ku reebtide telefoon adiratiyo internet degdegayiyo lacag aad daqiiqada ku heshaan dadweynow somtel iyo dahabshiil ku dalxiisa somtel iyo dahabshiil ku danaysta idilkiin waxa qayb aad u weyn ka qaatay Mukhtaar oo agaasimaha dalxiis.com Mukhtaaro toddobaadkiiba imisa goor baad tan oo kala samaysaa waxaan ku dadaalaa toddobaadkiiba inaan ugu yaraan mar samayno jimcaha iyo khamiista markaa kolba waxay ku xidhan tahay dadkana soo booqda cid inoo timaada marmarba iyadoon cidiba noo iman annagu aanu soo xiisoonnaa soo baxnaa oo idinkaa isu camiro marmar miya soodiga arka waxaan ku idhi horta magaalooyinka waaweyn markay noqoto iyo meelahaan badda lahayn dadka ku nool waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba waxyaabahan ay joogno iyo meelahan waxaanan maanta aad la kulantay tusaale ahaan su'aasha dib aan kugu celiya cabdiislaanowe waddankeenna intaasaad ku noolayd ood imanaysay weligaa badda ma gashay runtii waanbaya jawaab okay haddaba adigoo ka mida dadka ugu ilbaxsan waddanka ee ugu socodka badan ayay maanta kugu horraysaa dadkeenna boqolkiiba 8 badda ma soo galaan waxaan qabaa hadday soo galaan oo yimaadaanna inay noloshooda wax badan ka beddelayso markaa waxaan kula boorin lahaa inay dadku yimaadaan oo inala arkaan run ahaantii sida Mukhtaar sheegaya ma aha nin badda la gelayo laakiin sida arkayseen hoombaradii ama dolfinkii ayaad la dabaalanaysaa ama ku ag dabaalanaya hadba saad jeceshay agaasimaha waaxda dalxiiska ugu qaabilsan wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciise Nuur ayaa isaguna safarkan nagu weheliya Cabdiraxmaan maadaama aad adigu agaasime dalxiiska tahay boqol goor baad hore u timaan halkan u malaynaya waxaa kulli xiriir weyn marar badan baan nimi oo sanoo kale aan dad soo kaxaynay caddaan iyo Soomaali isku jiro dalxiisayaal annagoo kaashanayna hoteelka Mansour Hotel aad ugu mahadnaqayno oo adeeg fiican oo ayna dalkeen lahayno inoo suurto geliyay waana arrin hadda aad u xiiseeyay markay xafiiska ku yimaadeen dadku ay aad u weydiiyaan ma leedihiin meelo sea tourism ama bad lagu dalxiisa ma leedihiin wax aad baan ugu mahadnaqaynaa hoteelka Mansour iyo maamulkiisa idinku wasaaradahan maxaa tallaabooyin aad qaadeen ama aad doonaysaan inaad qaadaan si dadka ugu baraarujisaan in dalxiiskan oo kale loo soo baxo cabdisalaan waa su'aal wanaagsan kulli wasaaradda waajibkeedu waxa weeye inay abuurto jawi ku habboon dalxiiska oo dalxiisayaasha la tuso inay Soomaaliland leedahay badiyo bari meel lagu dalxiisi karo barnaamijkan hadda ay wadnaan wuxuu qayb ka yahay kii dadka lagu tusaayay bad iyo bariba inuu leeyahay meel lagu dalxiiso marka waxaan diiwaan gelinay goobaha dalka ee dalxiiska oo dhan haddii noqoto bad iyo bariba waxaan wadnaa programyo taxanaa oo dhammaantood dadka lagu xayeysiin ama lagu tusaayo inay meelaha kala duwan booqan karaan taasaa waajibka weyn ee wasaaraddu ay mas'uuliyadda ka saaran xagga arrimaha dalxiiska gobolkan saaxil biyo kulula waynu soo aragnay xeebtan cajiibkeenu iminka joogno iyo baddan la yaab kale waynu aragnay goobaha kale la booqan karo gobolkan kuwa ka mid ah way badan yihiin dalku wuxuu isku jiraa goobahaas dalxiis oo dabeeciya iyo goobo aasaara waxa inoo haray meesha dadka inta badan ajaanibku ay xiiseeyaan cilmi boodhari iyo moofadii in la tago oo dalxiiska soo dalka yimaada uu jecel yahay inuu indhaha ka soo qaado soo arko waa waxyaabaha inoo haray hadda gobolkan hoos yimaadeen duubi karno waxaa iyaduna aad u muhiim ah in dalkan jiraan aasaar qadiimi oo Cusmaan Empire ka haray oo dadka Turkiga inoo yimaada aad u xiiseeyaan inay iyaguna ay ku dalxiisaan ama ay arkaan raadadkii Cusmaan Empire dalkan markii qaarkood barbar joogtay agaasimahan ugu daree ajnabiga oo kaliya maaha cilmi boodhari iyo sheekadiisa kuwa aad u xiiseeya suugaan fara badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa ku soo aroortay cilmi boodhari iyo jacaylkiisii hodan magaaladan Berbera ay ahayd magaaladii qisadaasi ay ka dhacday waa qiso laga wada dheragsan yahay sheekadeedana maanta ma hayno oo barnaamijyo horaan ka samaynay laakiin kullayba Berbera haddaad timaado oo aad ka hadlayso oo barnaamijkuna uu mid dalxiis yahay cilmi boodhari lama gafi karo
cabdisalaanow message-ka aanu dirayno wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiisku waxa weeye in Somaliland dadkeeda diasporada oo waqtiyada samarka aad u yimaada ay nala arkaan oo nala daawadaan barnaamijyada aan duubnay si magdalka yimaadaan aan magaalada dhexdeeda hodheelada qura ugu mashquulin laakiin ay ogaadaan halkan oo kale inay waqtiyada fasax ay ku lumiyaan biyo kulle maanta aan soo duubnay oo meel goob caafimaad oo biyo kulliye qabul isku daraya goobii kala aasaarta iyaguna jira gacan libaax ilaa daalo xagga ay saacadiin aysan iyaduna jirta waxaan leenahay dadka diaspora magdalka yimaadaan hoteelada waaweyn meelaha soo taginay yani dalkiina u baxa oo soo arka oo soo sameeya yani aragtiyo cusub iyo muuqaalo kala duwan dalxiis si ummadana u gaarsiisaan asxaabtii aan wada soconnay qaar fara badan oo ka mid ah ayaa sidaa arkaysaan badda galay intii barnaamijka duubaysay way ku khasban yihiin dee mikrofoonka loo baqayaa moogta laakiin anigu waan ka horrayn lahaa iyaga وأنا شايف تيجيني بوحية شروطي. لماذا واحد دون يقول سجل كارك عينس تكافؤ. ها ورونت هذا الوادي شل النويم. ما قاعد يمحوها فين. أحسن بوكس كله. ها وين هي هذا الفون كاجي؟ أحسنه واحد يلبس كارك واكن. إن شاء الله تعالى. هذا هو ما تصنت. ورياه. ترى ما يجا مغلي. وارعيمس كما دو تكتدو لا خريده تغافل وانا قتلوا العقب اسك دوري كواس هلو أصو عيمس كي ما تكافل تكافل واربابور دور يا باي غسو دوي غانيغا كي دوغيه دغدغ كالا ياغا وان عديب لو غاريغا igu cusbaa waa caqiiba la'aane loo cadaalad sameeyo ma isagu baa caawinaysan miyaydinaan caadi ahayn waa markii nimaan caymis lahayn oo cidna aan ku xidhnayn uu cataabi jiray ka calaacal halka baabuurtii dalka joogtay xoolaheena dareeriyo dadkii bay ka bateen dariiqu isku jiiriyo duqadu isu geystiyo haddii uu dakhar geystiyo haddii uu dad xasuuqo hadeer waa laga daalayo qabiilo diidan magtii gaadiidkii dalka joogay oo ha u dooda xaqaaga takaaful baa u diyaaree ka diiwaan gashanow takaaful waa shirkadda caymiska gaadiidka wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda markii badda la soo wada galay ayaan aniguna isnadee xaggeed ku hadhi doontaa jawiga baddu hadduu aad u qurux badan yahay kuwa biyuhuna aad iyo aad bay u macaan yihiin waa diirimaad qabowna maaha kulaylla maaha qorraxdiina way sii dhacaysaa runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ilaahay inuu laga helo waa taa baddaa la wada galay sidii loo kala dhiiranaa iyo sidii loo kala dabaal badnaa ayaa xaggaa loogu kala horreeyaa laakiin waxaan u malaynayaa dee aniga mikrofoonkaa ila hadhaye qolada ugu horreysaan noqon lahaa mustafe ka hor xeebtan xeebtu waa cajaayib I mean temperature-ku waxa weeyaan waa just a perfect temperature biyuhu shallow weeyaan all the way aad tegaysid I think reef baa ku yaala miyaa xaggan Mukhtaro waxaanu samayn karnaa waxa saaran xitaa muxuu garaadayay muraayadihii iyo bahalkii naqaska marka waxaan samayn karnaa snorkeling samayn karnaa imika sahir reefku waa just right here halkan meesha madow marka biyaha imika aragto waliba waa meel weeyaan marka socoto reef baad soo galaysaa marka reefku aad buu inoogu badan yahay xeebaha adduunka ugu badan yahay ka mid ah waxay kuwa caddaanka noo yimaada maalin dhawaatin baa noo yimi 40 wadan diving kusoo sameeyay marka xaggana diving ma ku sameynay markii uu ka soo baxay wuxuu yidhi niyo waxaan haystaa waa cajaayib wax la mid ah weligeed ma arag kaftan inagu nuna in badan Soomaali ahaan waxaan nahnaa waa sidii nabi aadan kaga tagay dhulkan laakiin literally wuxuu yidhi waa sidii Adam and Eve ay kaga tageen sideeni ayuu kaftamay moogtay marka waxa weeyaan reef marka wuxuu u jeeday miya baddu ma saraysna baddu waxba ma laha waa natural waxaan ku wax walba waa caadi weeyaan waa sidii ilaahay ugu tala galay
barnaamijkeennii labaad ee aanu ka samaynaynay goobaha taariikhiga ama dalxiiska ku wanaagsan ee gobolkan saaxil ayaa gabagabo ku dhow laakiin barnaamijyadeennu berrita haddii aan la yidhaahdo halkaasay ka sii soconayaan qayb saddexaad iyo qayb afraadba waxaanu ku tala jirnaa in aanu gobolka saaxil idinka diyaarin doonno meelo kale oo kala duwan oo runtiisa la ii sheegay ama u dhigma ama kaba la yaab badan goobaha ilaa imika aynu barnaamijkan iyo kii ka horreeyey ku daawannay marka badda la galo ee buurta la galo ee biyo kulula la galo waxaa markaa xigaysaa in caloosha qudheeda lala hadlo marka waxaa halkanaa lagu diyaariyey xeebta cuntadii aanu ku cashayn lahayn deedna waanu casho tegaynaa waxaan ka xumahay idinku inaydaan nala dhadhamin karayn laakiin waa nala daawan kartaan waa tii aan idinka ballan qaaday inaad nala daawataan laakiin waxaan aad uga xumahay inaydaan nala dhadhamin karaynin runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan cuntaduna waa aad iyo aad bay runtii u macaan tahay intii badda aanu ku jirray ayaa raashinka arkaysaan halkan lagu sii bisleeyey kooxda xagga dambe fadhida ayaa cuntadan sii bislaysay waa kalluunkii iyo hilibkii oo labadu aad iyo aad u macaan marka wixii hawl maanta na gaadhay hadday buur ahayd iyo hadday bad ahaan lahaydba intan aanu rajaynaynaa inay soo celiso sida laga yaabo dad fara badan inay xusuusan yihiin aniga iyo mustafe barnaamijyadii Hareer iyo Ameerika taxanihii hore weeye waxaanu tagnay cidhifka galbeed ee adduunyada ugu dambeeya ee badweynta Pacific mustafe September bay ahayd sanadkii hore ee 2017 muuqaalkii markaa iyo kalimka ka waran والله وعجائب مركز تواد aragtid maaragtay bad iyo biyo iyo cadceed dhacayso isgalaysa dareen gaar ah ku gelisaa markii hore waxaan joognay Pacific Northwest ka oo la dhigi karo halkan waa meesha ugu fog ee dunida aad ka tagi kartid hadda meeshan joogno haddana mar labaad ayaa nasiib aan u yeelanay inaan ku kulano dhinacii kale ee dunida marka waxa weeyaan waliba meeshan ay tahay dhulkaagii hooyo marar fara badan oo kalena waxaan rajaynayaa inaynu barnaamijyo kale ku kulmi doono haddii aan la yiraahdo saakaan ka soo baxnay magaalada Berbera ee aan u socono dhinaca Sheekh deegaamada la sii maro waxa ka mid ah deegaanka Laalays Laalays waxay caan ku tahay dhowr arrimood horta waa mare deegaanka Laalays bilicdiisa waxa aad caan uga sii dhigtay heesta caanka ay qaado fanaanada weyn ee Hiba Maxamed heestaasoo Soomaalida oo dhan caan ka ah langabi ku taaloy rulayaan dabayluhu xisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye laxoskii ku dumiye guurkii lugooye deegaankan Laalays waxa kaloo caan ku yahay haddii aad maqli jirtay caday baan soo iibsanayaa halkan cadayga lama soo iibsada waa la soo goostaa geedahan iga dambeeyo dhammi waxa weeye geedka caanka ee Soomaalidu ay ku cadaydaan geedka cadayga hal hays baaba jira deegaankan oo la yiraahdo iyo deegaamada kale ee Somaliland oo la yiraahdo hoo cadayga Laalays marka cadaygii waa kan agaasime wala daxbadan qabo absalka maxay waa geedkii cadayga weeye kii lacagta la inaga siinayay oo fresh ah oo waliba aad u soo goosanaysid waa ka marka labada arrimood baa ka mid ah marka laga tago deegaankan oo beeraha iyo xoolahaba caan ku ah heesta Hiba Maxamed iyo geedka cadayga ayaa deegaankan Laalays oo aad iyo aad caan ugu yahay dhinaca koonfurtaano imika u sii soconaynaa magaalada Sheekh intaanu ka gaarayno buurta caanka ee Sheekh ayaanu iyana sii mari doonaa dabcan marka laga yimaado jooga badda ee aadka u hooseeya magaalada Berbera
mar keliya ayaa 7,000 oo fuud sida la ii sheegay buurta sheekh loo fuulayaa marka waad qiyaasi karaysaa kulaylkii xagaaga waxa ku bedelaya qabowgii buurta intee bay isu jiraan mukhtaar horta masaafad ahaan marka laga hadlayo berberiya sheekh waxaan u maleynayaa ilaa 60 kilomitir jawiguna siduu isu bedelaa 60 kilomitir 20 digrii baa u dhaxeeya 20 digrii markii ka soo dhaqaaqnay berbera waxaa laga yaabaa inay ahayd 45 degree imika hadday ugu badato waxay noqonaysaa 28 degree sheekh imika laakiin caadi ahaan average ka u dhaxeeya waxa weeyaan 20 degree intaynaan sheekh gaadhin waxaynu ku sii hakananaa ahayd Hudisa oo meel dhaafa aan ahayn waynu ka sii qadaynayno waxaan idinka iloobay mukhtaar baa xusuusiyey Hudisa ilaa shalayba horta cuntadeeda la ii faaninayay idina waa nala arki doontaan maxay la yaab ku leedahay ama waxa la ii sheegay mukhtaar oo in dad fara badani ay berberaba uga soo qada tagaan maxay kaga duwan tahay qadooyinka kale horta runtii Hudisa waxay kaga duwan tahay haddaan shakhsiyan uga jawaabo 1985 anigoo yar ayuu aabahay geeyey dhadhankii aan ka dhadhamiyey Hudisa berigaas subagii sixinka lahaa iyo caani ciirta lahaa iyo bariiskii isku jiray ilaa al'aan kursigii baan fadhiistaa oo dareemaa waa sidii weeyaan marka waxaad leedahay qoladayada maanta ay ugu horeysaana markay ku ridaan waxa laga yaabaa 30 sano kadib inay soo noqdaan absolutely bal waan idin leeyahaynaa intiina barnaamijka daawanaysana waxaan idinka ballan qaaday inaan idinka warramo dhadhanka raashinkaas siduu yahay langabi ku taaloy rulayaan dabayluhu xisaha ku laalane kalgacaylkii lumiye laxoskii ku dumiye guurkii lugooye runtii qadada Hudisa sidii lagu sheegay way tahay dad fara badan baa waxaan u malaynayaa inay aad u xiiseyn doonaan aragtida maadaama aanay nala dhadhamin karaynin bariiskii caddaaya ciirta lahaa iyo hilibkii oo jawigana lagu cunayo aad iyo aad buu macaan yahay marka jidkan markaad marayso sinaba uma gafi kartid baa la yidhi maalintii imse neef qashaan maalintii waxaan qalaa ilaa 10 neef meelaha ilaa 10 neef oo markaa gawaarida ama sheekh ku socota kuwa burco ka yimaada ilaa berbera intaasoo dhib halkan istaagaan miya way istaagaan noo si fiican bid istaagaan si fiican sirtu waa dhadhanka miya oo dhadhanka caanaha iyo sabagaadi wala soo Hudisa oo meesha warigeed baa Allah muxuu kaga duwan yahay markaa cuntada ay sameeyaan tuulayaasha kale wuxuu ka duway buurta hoosteeda iyo dadkaas ku soo beegmaya dadkaas rakaabka iyo barashada la bartay caanaha iyo subaga la bartay weeyaan waa la isu soo sheegay miya soo sheegay dalxiiskaada way aad baad u mahadsantahay dadku ku awayday si warigeed baa siinoo kale marka hilibka macaan iyo bariiska aad ku rido haddii aad doonayso inaad macaan ka dambaysiiso sida caadiga ama waxa dessertka loo yaqaan afka qalaad meelan ka fogeen makhaayadda lafteeda ayaad ka helaysaa dhinacan haddaad u soo socoto waxa weeye liintii iyo saytuunkii iyo midhihii ka soo go'ay beeraha deegaankan haye iska warrama soo lama wanaagsana halkan waxaa ku arkaysaan malabkii iyo saytuunkii iyo liintii walaal aad baan kuu salaamayaa midhahan waxaa ka soo go'een beeraha deegaankan miya beeraha deegaankay ka soo go'een midhahani dooxyada iyadan bay ka soo go'een nimcadaasaan iskaga jiraa Hudisa la yiraahdaa magaalada alxamdulillaah waa waxaanu beernay wax dalka dibadda looga soo dhoofiyay maaha dalkana waxaan jecelayn manaafacaadkiisa la soo saariyo quruxdiisa ma sha Allah malabkana xagga laga keenay malabka waxa laga keenaa buuraha ilaahay baa ku beeray seexarada xitay beeraha dhex yaala nimca noo sugan dee durdurka iyo beeraha ayaga saan iska joogna
marka midhuhu ma kala leeyihiin xilliyo ay soo go'aan mise waa sanadkoo dhan waa socdaan waxay soo godaa saytuunkani sanadkii buu soo go'aa 2 jeer liintuna waxay soo godaa sanadkii mar malabkuna wuxuu soo go'aa sanadkii 2 jeer bay u waxa samaysaa jinnidu marka ma dadka socotadu bay idinka iibsadaan dadka socotada iyo magaaladayada iyo baabuurta iyo gaadiidku waa naga iibsadaan aad iyo aad baad u mahadsantay ninkii Mustafa aan wada soconnay ayaa isagu halkan ka adeegay Mustafa markaa saytuunkiyo sidan oo kala daray oo ah oo imika la soo gooyay goorma kugu dambeysay qarniyaba yaaba taa arka xasuus xitaa ma jirto waxaan shaqul ku lahayn imika adiga arkay quruxdiisa iyo udgoonkiisa iyo caraftiisa marka waa wax hadan la soo gooyaa la yiri ma sha Allah waa kaarta laba buuxan qaatay labada boqos baan qaato aan jidka ku soo cuni doonaa imisa laga siiyay intan markaa midkiiba wax weeyaan wax ka yar $2 marka waxa soo dhanba siistay $4 waa sahayd adigu wiigo dhan dabisho dhan badhe intaasna waxa ku dhan qaybtii labaad ee barnaamijyadan aanu ku eegaynay goobaha dalxiiska ku habboon ee gobolka saaxil sida qoraxdu ay maalin kale u sii nabadgeliyeysay ayaanu annaguna idiin nabadgeliyeynaynaa barnaamijkan qaybtiisa saddexaad intaynu ku kulmayno waa aniga iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna intaas iyo nabadgelyo